بسم الله الرحمن الرحيم كل تبوا عنا ونكسن داود يال كسر دوا ذا برامج كسلامة هيدا هل كان عندك تاجنا وبرت وين الله يقانك تاسو انت بدر عايز كوي مدن جودهان دتك كل العاصمة ده رجيسة ولي من جارهان مال مهم مناسبة ده يدل بوجود شر مال مه عيدا أي تاي مال انت لبعد عيدا أي وحن كسر باخن إسلام مركز سنة كغيب قادم دنا دتك هل كان عايز كوي مدي سلامة عيدا عيدا ودريان داوشو نكسن وعلى العظمة عايز سلمان أحمد محمد سلمان هل كان يدك سلام سامي نبي ست عيدة معك سلام يا دم عن دسك مسلمين تاو ملك سيتشوغان قارهان انت قران السلم مقايق مقا عايق بقران السلم قارهان اهوي دي عباهي محل هذا عيد موارق عيد موارق بأنك نكون أنا عمر است عمر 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 كيس محمود عمر هكذا يدك السلام مساء هذا عنك سلام يا هويد يا باي يا رمان بشر تو بشر محل هذا وعلينا هاي عيد موارق عيد موارق بأنك نكون لنا ثم قاعد كوب لابيا ما يعي ومحاج سليمان محمد هكذا يدك السلام مساء هويد يا باي محل هذا عيد موارق أي معلمينتي أرضي دي سكول كي مسلام سو والسلام يا قوي قوي كل عام وانت بخير كل عام بانا كنا كلنا عيد مبارك عيد ناكسن مقعال خيان اي رحمك يدك السلام مساء هو يدي محل يا داي هو فري هو يا فري عيد مبارك بان يا داي ها عدنان هذا مقعالكم بالعبية إسراء إسراء يدك السلام مساء آباي محل يا داي عيد مبارك هو يا داي وي السلام مساء ها عيد مبارك سلام عيد مبارك كلنا عبد الرحمن عبد الرحمن سلام مساء يا عليك السلام مساء ابو محل يا داي هويو عيد مبارك عيد مبارك برافو يا صفا صفا يا سلام مساء والله هو يدي يا ابا محل يا داي عيد مبارك عيد مبارك انا كنا وحنا السلام هو يدي يا ابا محل يا داي والله الله ضي دمان عيد مبارك انا كنا عيد مبارك فاكيت كسلام مساء حال حق السلام يا تدوينها امه سومالان ملك استجوغان عيد مبارك كل عام وانتم بخير maxay tole ciid ciidanka wanaagsanay sii ma sha Allah ciid wanaagsan weeye maxay hay tolay de ramadaan muraarkna way haydo ramadaan tiide markay ka baxno aniga ciidna ma sha Allah ciid muraarik kullu aam waantu bil khair walaa in muraarik waxa ka salaamay hooyadii iyo aabahay waxa leedahay iyo ayeeyadii waxa leedahay in muraarik anagu ciid muraarik baan leenahay waxaan salaamay hooyadii ayan Xuseen Cilmi ayeeyadii awoogii Xuseen Cilmi Moose ayeeyadii aan boorde waxaan kala halka ka salaamayaa dhamaan asxaabteedii cidii intii muuqayay magacay garan waxaan leeyahay ciid mubaarak kul amaanto bil khair asxaabtii iskuulka ma salaamsi waan salaamay kulligood waan salaam ka dhigtaana waxaan dhigtaa luhu primary class ka taa 8 8 kooda halada insha Allah imtixaanka guulan ku gaarta ha ay ciid mubaarak halkan yad ka salaamaysaa munaasabada ciidda farxada hooyada iyo aabaha iyo walaaladay waxaan leeyahay ciid mubaarak baan ku kala miski sultan jamal bihi sultan halka yad ka salaamaysaa dhamaan dadka muslimiinta oo dhan meel kasta ay ku nool yihiin waxa lay ciid mubaarak oo iyo aabiyo asxaabti iskuulka iyo ma salaamisid walaalo aad iyo aad baan iyagana salaamaya galaas ka digad salaama galaas ka tahay sigis ardaydi isku sigiska hayday macallimiinta ma salaamisid oo salaamaya iyaga aniga ciid mubaarak baan ku leeyahay sida ciid mubaarak adoo magaca ku bilaabaya mi markay ka salaamaysaa dhamaan hooyadayo aabaha iyo carruurtiina ardaydi iskuulkana oo salaam macallimiintina oo salaam maxaad leedahay waxaanay ciid caafiya mihiim halka waxaan iga soo leeyay ciid mubaarak sabaa ciid mubaarak oo goreen adoo magacaaga ku bilaabay salaam ciidanka ay ugu diraysaa bismillaah subhanahu waxaan xagana ka salaamayaa dhamaan shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay kulli caan waantu bi khayr gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyadii macaan shukr faarxaan aabahay axmed ismaaciil cige walaalkay iyo carruurtiisa walaashay bilse axmed ismaaciil cige carruurtiisa caynaan axmed ismaaciil cige carruurtiisa hoodan axmed iyo carruurtooda dhamaan waxaan salaamayaa adeerkay maxamed ismaaciil natax ismaaciil eedooyinkay dhamaan muuqaygii magacayga wixii garanaya aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay kulli caan waantu bi khayr qof shii barwaaqahay nagu gaadhsiiyo ciidda ciideeda maxaa aad raaxay leh walaal magacaaga halkii walaal ka salaamaysa halka waxa ka salaamayaa dhamaan family-ga aabaha iyo hooyadii dhamaan family-ga dhamaan waxaan ka salaamayaa halka ka salaamayaa waxa la leeyahay ciid mubaarak waxay toolay ummada Jabriid Soomaaliland dhan marka waxa la leeyahay idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin waxay toolay sida de oo ka tahay ciidii hore la mid maaha
waxyaabo badan oo maxay toolay oo dalkii maxay toolay ku jiro sida tayde maxay toolay suuqa weyna waa ahayn oo gubtay iyo abaaro iyo sixir barar marka saasoo kale maxay toolay ciid mubaarak baa leh ummadda islaamka ummadda soomaaliya oo dhan waxa leeyahay ciid mubaarak anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay hooyaday aabahay horta magaca maahir maahir maxaad leedahay ciid mubaarak ardaydii iyo iskuulkii macalimiintii ma salaamin sida aabiyo amaya maxaad leedahay ciid mubaarak iskuulka digataa bahrain galaaska taa 3 ardaydii isku galaaska haydeen macalimiintii waxaad leedahay ciid mubaarak aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay waxaan ka salaamayaa hooyaday aabahay faamigeyga gaar ahaan reer Kisoo dhan waxaad leedahay ciid mubaarak aniguna ciid mubaarak baan ciid mubaarak walaal magacaygu waa hooyada farxan abdullahi akhayad ka salaamaysaa hooyaday aabahay maxaad leedahay ciid mubaarak aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay waxaan ka salaamayaa walaal booyay maxamed cabdi baa la dhaa maanta halka ayaad ka salaamaysaa munaasabada ciida waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay oo Sweden jooga waxaan leeyahay farxadiinun baa maanta iga dhimaan alxamdulilah rabbil caalamiin ardaydii iskuulkaad wada dhigatay ma salaamaysaa waan salaamayaa first friendskayga ma ilaawi karayaaba ciid mubaarak maan ileeyay hooyaday xabar imika jaamacada dhigataa ma dhigta me walaal sanadkan ayaa foofoor ku jira ciid mubaarak baa ku leenahay anaguna maaha hodan xamuud siin hodan halka ayaad ka salaamaysaa munaasabada ciida faamiligii iyo dhan iyo iskuulkii iskuulkii waa keenay tiyaal jadiid maxaad leedahay ciid mubaarak waa fasalkee 5 macalimiinta iyo iskuulkii isku galaaska ahayd waxaad leedahay ciid mubaarak baa ciid mubaarak anaguna ciid mubaarak baa gacayga waa warsame axmed warsame xaq warsame halka ayaad ka salaamaysaa waxaan ka salaamayaa xaggan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland xaggana waxaan kaloon ka salaamayaa hooyaday iyo walaalahay maxaad leedahay ciid mubaarak aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligaygii hooyaday aabahay maxaad leedahay waxaan leeyahay ciid mubaarak ardaydii iskuulkii ma salaamisid ardaydii iskuulkaygana waan salaamayaa bulsha barmari maxaad leedahay ciid mubaarak ciid mubaarak baan leeyahay adoo magaca ku bilaabaya mubaarak maxamuud axmed mubaarak halkan yaad munaasabada ciidda ka salaamaysaa faamilkayga oo dhammaystiran ummadda jamhuuriyadda soomaaliland waan salaamayaa maxaad leedahay ciid mubaarak kullu caam waantum bilkhayr anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay walaalada magaca ku bilaabaya bismillah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah nimca farxaan maxamed abaadir waxaan xaggan ka salaamayaa horta jamhuuriyadda soomaaliland quruxda badan maanta sida farxadda leh u ciideen wallaahi horta waa markii ugu horreysay xaggan aniga alxamdulillah maasha allah marka aad baan ugu faraxsanahay aad baan ugu faraxsanahay waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda inta qurbaha joogto o dhan inta hargeysa joogta waxaan idin leeyahay farxadda adday kolowoodna la qabtiine waa kaasa hargeysa maraykanka aad uga qurux badan tahan xaggana ku haystaaye dayinani ma waayaa laga yaabaa in saa ula socdan la ehelkiiyo qaraabadii adeer adoo magacaaga ku bilaabayaa kusoo dhowo telefishinka bulshada salaamaha ciddaa kayad ka salaamaysaa waan idin salaamayaa marka hore bulsha t v waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka gaar ahaan reer soomaaliland oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland guddoonka golayaasha qaranka xisbiyada qaranka waxaan kaloo salaamayaa waalidkay hooyooyinkay hooyo canab hooyo khadra iyo hooyo ugaaso waxaan kaloo salaamayaa obodkayga masna mira maxamed muscab muxsin nuha iyo malaal dhammaantoodwaan salaamayaa iyo wixii asxaabteeda qaaliga iyo walaalada dhammaan waan salaamayaa waxaa marnabaad u mahadnaqayaa walaad u salaamayaa bulsha t v oo maanta nagu soo booqday hoteelka aad baad u mahadsantiin wax dhifro u dhexeeya ma jirta aanba kala duwanaasho iidii horiyo iidin haa horta way kala duwantay iidii hore marka la eego tacmiiro badan may lahayn dadkuna xilligaa xanuunayo waxba laga baqaayey laakiin iidan laba dhinac bulshadu aad bay u faraxsanahay laakiin waxay saameyn ku yeelatay suuqi waa heel iyo dadkii wax laga iibsan jiray bacdayaasha ah oo banaanka waran oo roobkii meel walba ku helay haddana ay ku faraxsan yihiin dhibaatadaas oo dhacday iyo dadkiiyo rafaadsan iyo wadooyinkii oo xidhan maasha allah haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin dadku way ku faraxsan yihiin boqolkiiba boqol laakiin xagga
فرحت دتك المرقة اللي تقدر الله تيوري إيدي في دريوري طال تبي كسي فرحت بذي ما شاء الله وأنا واحد الله إلهي لو ما قد ما أطلقه هذا ولا وقهرين ما قعكوا بلعب يا سلام هالعيد هكذا كسلام سا كسر دور تلفزيون كبشرة ولا يا دون كده هاي مقعي واخر على عبد الله وحنا كسلام يا محمد المعاين فادنا وحنا حاج علي وحنا كلام كسلام يا هلكن كمان شغالها انتا هوتيل تمام تو ذاك انا كسلام يا فاحنا كلام كسلام يا ابهي معاني يو كمان فريندز كي يعني كسلام يا هذا العلم عيد مبارك والله يا كل عام وانتم بخير واحد كل دولاشا وايدي هوري ايدن ما جرتان يا رب تعيد هذا الكورونا هاي الكورونا تشري دكوا كلا هذا حدنا لكن إذن أدي هذا دكوا تتحس كاف ربنا قالوا إن كلا هذا تحس هي دكوا سدح قلايا دكا سدرت إذن فرق من بعد هاي سام بدك أدو فربين كامتا أدي هذا أدي أدو فربين أتمنى كأنا كان كاه نكشف عنه أدو بدك فربين وحن قدر يا ولد دمان أصحاب تدا أن فهم كيجا يدمان عيد عيد ورب مسلم ما حلا عيد مبارك أي مقعد أنا مبارك حمد كل لتك يا دمان ويا أبو حدا هذا عيد مبارك عيد مبارك فرحة عيد إله تاني تكد دم بس بر بشر بر براقة إنه كارسي آمين أنا كن عيد مبارك ما كلنا ولا لو حمل يوم كسر دوا هيون دمان والسلامي برش تي في وايدي محن عن محمد عمر والسلامي يا أبو ياسين علي أحمد إنه حلا لي عيد مبارك عيد عيد إله برش بشبشي برواقه نقول قارسيوب ما قاعد قصد حن معي السن علي بالي لد برشون أكسل ما عايقه مثل خير حياته وحنا كنا قدر يا هويدي إن هنك سلام يا هويدي يا بحي يا فهم لقيقة وحنا لي عيد مبارك كل عام وانت بخير وقارين أضو ما قاعد أكون بلابي سلام عيدها كيف قدر يسا وحنا قدر يا مقعي قاعد مرتين محيط بيان وحنا قدر يا دمان بشدة في سمال لا ميرك سوكين يو انت قوز كيقة حافظ يا أبوي ويدي يا عربتي أصحاب طوردن وحن لي عيد مبارك عيد عافية أمد قارن حقون كسلام يا قطبو قالي ويدي معنا في داو السكوز يا أبوي حرم محمد فارح يا عروت هذا دمان يا ويحي مو قيقة مقعيقة يا قارن دمان وحن لي عيد مبارك عيد مبارك كود عيدة هو يدي يا أبوي مرحوين رسول سعون الله حمدي ولا لا يا دم عيد مبارك بلد عيد مبارك يا أبوي هلا لا عيد مناسب معلمين تيار دوس كل سلام سيد وسلام يا أكيد سكوت هو يا ألف هلا هلا عيد مناسب بس كيف تعال أيد أيد كده هلا إن شاء الله امتحان كنا تكيدا طيرة إلهي لهو قرسي عيد مبارك هب محمد إسماعيل بالي دادا كاران حن سلام يا أبهاي محمد إسماعيل لقي هو يدا يعني بلان عبدي فح سلام إنه دمشقنا لدا ياسر مطان تي شيحة عيد مبارك ليدي رواق أحمد إسماعيل حقا وحمد السلام يا ويدي يا أبهاي كمان أبلا يدا ورا لهاي وحي فاملي دا وحي موقي موقي دي هنا وحالا يكون عوانك بالخير حاجي دي نحايا وحمد السلام يا وكتا أبو يعقوب بالعضية ماك عايق ونجح إبران كنا ماك عدا نجح مركا نجح مركا ألكن عيدة كسلام سامنا سبدا عيدة عالو دماء فاملي يجي وحالا يعين واري ما تشتري جميك تشتري كل عام بان الله اسمي اسم محمد تلفيشن كبولشو أرقيسة